qof kastoo muwaadin soomaaliyeed ee maalin soo qoray farmaajo yie faa'id yaasiina ciidamada eletriya loo qaaday gatay maantay cafis a weydiisto wax kale oo anigu ku tilmaamaaqan dhallinyaradaas waa la iibsaday war soomaaliya eye ciidamadii eletriya loo qaaday ee la yidhi waa la xaraashtay waa la gatay waa la laayey waa dhammaadeen meel laguma sheego ma soo noolaadeen ma akiray diyaaradda ka soo raaceen ilan waa niman dhallinyaraha oo intana mageen ka baxay in la qalday xaggana la iibsaday waa waa la iibsaday maxaa ku tilmaam karta adig wax kale oo aniga ku tilmaamo maaqaan dhallinyaradaas waa la iibsaday howshaasi oola olay aheed qof kastoo muwaadin soomaaliyeeda ee maalin faad yaasiin iyo farmaajo gatay ciidamadaas ama ku hadlay ama soo qoray cafis ha weydiisto soomaaliyee maanta waa adduunyo birina waa aakhiro wasaaraddu inay soo qortay in kala maaqaan balse faad yaasiin iyo farmaajo ina cafiya nacaafiya waxaa weeye midhihii aada beerteen aa soomaaliya maanta guranaysaa dowladda xasan sheikh maxamuud uu madaxweynaha ka yahay midhihii aad beerteenay guranaysaa ciidamada gorgor ee jiidaha hore dagaalka uga jira iyo kuwa ayla tariya maanta qeybtii ugu horreysay laga keenaba waxa weeye waa midhihii soomaaliya a u beerteen mahaddeeda idinkaa iskale mahaddeeda iskama lahan madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo shalay ku ololeynayey oodhahayay waa lagatay waa la xaraashtay <muchos> meel laguma sheego <muchos> hal mas-uuloo soo istaagooo dhihi kara waa halkaas joogaan <muchos> ma jiro madaweynihii salay dhahay imdha indaaatibsanaalkaaa u dabendmahadeeda iskamalahan mana sheega karo hadduu keenay oo dalka dib ugu soo celiyana had ciidamadaasi xaqayba ku leeyihiin hadii tababarkooda soo dhammaystaan madaxweynihii markaa jooga inuu waa dalkooda dib ugu soo celiyo mahad ayaa iskale marka oo in loo mahad celiye mudan maxasan shee maxamuud mase farmaajo iyo tiimkii nabadi nolol ee filada baneeyey waxaa mahadeeda iskaleh tiimki nabadi nolol ee farmaajo u horkacayey ee filada baneeyey ayagaamahada iskale wasaaradu waa qof walba xaqeeda siinsameesaan cadaalad magacan bilaash loguma qori tiimka hadda filada joogaa waa kuwii ku ololeynayay waa dhammaadeen waa la edeen meel laguma sheego ada runaa loo baahanyaam wax lagu ammaano haddi u baahan yihiin wsomaaliya miraha u beere markaa waa ku ammaannumahadcelinnaa somaalia miraha u beeren ygurato roobla asagu ra-isul wasaarihii doorashad ahaa aqa kumalaaan hawhani wax uu ku leeyaha aba yaraatay ma jirto rasul wasaarihi doorasad ahaa doorasaa leabtaal muran iyo sqabqabsi oyin daaaasiaarutjgcidamo arano hadda tbabar ku maqnaana dowladii markaa joogta ayaa markay tababarka soo dhamaystaan soo celi jirta weligeedba marka mahaddaa waxaa iskale dhammaanteed bilow ilaa dhammaad dowladii farmaajo ciidamada inta tababarka ku maqnaayeen faad yaasiin iyo farmaajo waxba loolama harin omalio dhama eedaysay dhiia lagu firdhiyey qofkastoo muwaadin soomaaliyeo maalin dhiiqada wax ka firdhiyey nimanka cafisa weydiisto odayaasa a maanta waa nolyihiin ayaguna waa rajeynaa inaysan soomaali wax cudada uhayn sababtoo ah shalana madaxay u ahaayeen berina ina madaxu noqdaan doonayan wasaaraddu sideedaba waa xaqdirir runta halkan u joogtaa cadaaladaa ka dhexadlaysa runaa ka dhexxadlaysa haddii shalay la xaqiray lagu xadgudbay la ceebaystay ayagoo soomaaliya mimacmil haddii aad dhaqsanayso adoo taagan halkaaga ammaan ka dhaqaaqin tagsina aan u dhawaaqin mobeelkaaga dhexdiisa ugu yeero rikaab markaaad dalbataa waxa uu ku dhacaa gaariga kuugu dhow oo dhaqsi aad ku heshaa adigoona dhibtoon

fahdi asiini ee farmaaji ahaayen waa mahadsantiin xasan sheekh maxamuudow waxaan kugu ammaanno la imow ciidamadii eletryya tobabarka ugu maqnaayaa la gatay olo olay ahaed tiimka hadda fillada joogaa ku soo ololeeyey hooyooyinkii ilmadu ka qubatana ayagaa ka ilmaysiiyey ayagaa ka ilmaysiiyey bal aragtidiina commintyga nugula wadaaga farriintani waxay ku socotaa dadka jecel ama xiisaynaya inay isticmaalaan aplikathonka bec ugu horayn beyc waxaad kala soo degi kartaa app storeka ama blay storeka telefoonkaaga marka aada la soo degtid beyc waad isdiiwaan gelinaysaa waxaadna buuxinaysaa shuruudaha haddii aad u baahan tahay caawimaad ama faahfaahin intaasi dheer beyc waxa ay leedahay online chattin oo afariabaaanka saac laga caawin karo sidoo kale waxaad kala xidhiidhi kartaa baijka baic iyadoo halkaasna lagaa caawinayo ku soo dhowow gacmo furan waan ku faraxsan nahay inaad nagu soo biirto oo aad isticmaasho ablicathonka bac